sirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland mudane faarax ilmi goodoole iyo maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco kulan ay wada yeesheen waxay si rasmi ah u kala saxdeen sanadii labaad ee mashruuca maamul daadajinta ee loo yaqaan GBRG-ga kaas oo muddooyinkii u dambeeyay si tijaabo ah uga soconayay looyinka Burco iyo Berber iyo Boorama ugu horeynba waxa halkaasii ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad faahfaahinayna mashruucan iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo dowladaha hoose ee dalka sidoo kale isaguna waxa halkaasi ammaan iyo bogaadin ballaaran uga soo jeediyay maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco waan ku guuleysanay waxyaabo badan ayaa dugsiyada ka qabanay halkan imika dibadda ilaa 200 oo shay oo aanu samaynay oo ugu dambeeyay baan ku wareejin doonaa wasiirka hadda oddan leena maaha in waajibaadkaygii mandateka maaha ayaa wadahayaga dastuurkuna siiyey maaha inaan sekondariyada iyo jaamacadaha caawo laakiin mudane wasiir waxaan uga jeedaa dadkana soo doortay baahiyaadkooda wax ka mid ah inaan daboolno sidii wasiirkii hore aan ula shaqaynayn iyo si ka badanba inaan kula shaqaynayno haddii ilaa deegaanka cusub intii ay joogeen maaha un waxbarashada keliya tacliinta sare ka qayb qaatan saa u sheegay caafimaadka ka qayb qaatan oo 5% ay siiyaan koob ahaan waxay naga duqaadeen annaga oo dowladda dhexe ka mas-uula wax aad iyo aad iyo aad u ballaaran lambayntiina waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane faarax ilmi goodoole oo halkaasi uga mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo waxqabadka ay muujiyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaan meelka si gaara ugu mahadnaqayaa wixii laga sugayey isagoo qabtay iyo haddana waxa cad inuu waxyaabo badan oo kaloo siyaada ah oo xagga waxbarashada uu ku daray taana waxa weeye waanu ku haynaa waanu kugu mahadnaqaynaa siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay ummaddan xilkayga ilaahay idinku idin saaray baahiyaha jirana waad og tihiin baahiyaha inaad dabooshaana cidda laga sugayahay waa idinka waa dadkiidu soo doortay ballantaad qaadeenna inaad meelo badan baahiye jira oo wixii awoodiinu tahay inaad gufaysaane tahay halkaasina kula wareegay agab isku jira miisaan iyo kuraasi ay ku deeqday dowladda hoose ee degmada Burco dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco intan haddii ilaahay ka dhigo labada bilood ay fasax yihiin intan in la eeg ama ka badan ayaan u samayn doonaa si fasaxa markay soo noqdaan adeemaysa 200 shay aad iyo aad baan aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa waxaanan ku wareejinayaa agabkaas iskuulada guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka waxaanu ka guddoonay mashruuca GBLG-ga mayorka magaalada oo wasiirku wareejiyey wasiirkuna maamulihii dugsiga Qaadi Maxamuud guddoomiyaha waan kala wareegnay saddexda dugsi Cabdinaa Saciid Ciige Cabdinaa Miyami telefishinka madaxa banaanay Bulsha TV magaalada Burco.